kulanti wacan daawadayaal halkani waa shabeelle tv barnaamijku waa diiradda shabeelle waxaan ahay cabdicasaar guuleed qodobada barnaamijka xilligan aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah faahfaahin dheeraad ah oo kasoo baxaya qarax ka dhacay magaalada gaalkacyo gaar ahaan koonfurta magaaladaasi barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey maamulka magaalada gaalkacyo ayaa ka hadlay sidoo kale barnaamijka waxaa idinkugu soo gudbin doonaa guddoomiyaha guddiga khayraadka qaran ayaa waxa uu ka hadlay kulan ay wada yeesheen wasiirada khayraadka iyo weliba xildhibaanada aqalka sare barnaamijka idinkugu soo gudbin doona sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan deeq lacageed oo gaaraysa $600,000 oo lagu deeqay fatahaadaha webiga shabeelle ayaa waxa ay soo gaarsiiyeen somalilan magaalada muqdisho waxaa ka hadlay wasiirka warfinta xukuumadda soomaaliya barnaamijka idinkugu soo gudbin doona sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan guddoomiyaha golaha shacabka iyo ra-iisulaha soomaaliya mudane xasan cali kheyre ayaa waxa ay ka qeybgaleen munaasabad lagu xusayay maalinta ciidanka booliis soomaaliyeed oo muqdisho lagu qabtay barnaamijka idinkugu soo gudbin doona sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan wasiirka maaliyadda xukuumadda soomaaliya ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey kulan maalimadii shalay ay ku yeesheen wasiirada maamul goboleedyada dalka iyo weliba wasaaradda maaliyadda magaalada Kismaayo waxyaabihii kasoo baxay ayuu wasiirka iyo muhiimadda u leeyahay kulankaasi dhinacfinta soomaaliya uu ka hadlayaa barnaamijka idinkugu soo gudbin doona qodobada iyo qodobo kale oy ka mid yihiin ciidamada kenya oo gubay gaadiid iyo shixnaad ganacsi ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doona qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka diiradda shabeelle haddii uu barnaamijkan ku dhaafo waxaad igu daalacan kartaa baraha bulshadaan ku leenahay sida facebook youtubeka shabeelle tv waagaakeen daawadayaal aan ku bilaabayso oo dhaca barnaamijkeena iyo wararkeena aad ku daawanayseenba faahfaahin dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan qarax ismidaamin ah oo gaari loo adeegsaday oo ka dhacay koonfurta magaalada gaalkacyo halka oo lala eegtay kolonyo ula socday taliyaha ciidanka lugta dowladda soomaaliya qaraxan ayaa si gaar ah uga dhacay banaanka hotel uu deganaa taliyaha ciidanka lugta soomaaliya jenaraal cabdixakiim maxamed diriir taliyaha ayaa waxa uu sheegay in haba yaraatee aanu jirin wax khasaare ah oo isaga iyo saraakiishii la socotay kasoo gaaray weerarkaasi balse qaar ka mid a ciidamadiisa ilaalada ay ku dhaawacmeen sida uu sheegay taliyaha ayaa waxa uu tilmaamay in gaariga qaraxa ku xirnaa in lagu dhuftay gaariga uu la socday taasoo keentay in lix ka mid ah ciidamada staafkiisa ahaa ay ku dhaawacmeen hadalkan ayaa waxa uu ka sheegay xilli uu warramayay warbaahinta ku afka dowladda waxa uuna sheegay in si iskood ah oo al-shabaab isugu dayay in ay soo weeraraan aynan hakin doonin shaqada uu qaranku u hayo sidoo ku dhigay waxa uuna sheegay in ay ka xun yihiin dhibaatada shacabka soo gaartay ugu yaraan lix qof oo shacab ah ayaa ku dhimatay weerarka oo ka dhacay koonfurta magaalada gaalkacyo waxaana sidoo kale ku dhaawacmay in ka badan 54 qof oo kale maamulka magaalada gaalkacyo ayaa waxa ay bilaabeen inay nadiifiyaan goobtii uu qaraxa ka dhacay waxaana warbaahinta uga warbixiyay duqa magaalada gaalkacyo xise yuusuf barre waa inaa ilaahay raajoon xalay halkan waxaa ka dhacday khasaare xoog leh dad shacab ah oo fara badan baa waxna ku dhinteen waxna ku dhaawacmeen waxaan leenahay ilaahay intii dhibatay ha u naxariisto inta dhaawacaana allah u boogadhayo xalay abaara 2 saac iyo barkii baa meeshan aan taagannahay baaburkaas aa u jeedaan oo halkaa briisu ka muuqdaan baa isku qarxiyey waxaa lala beegsaday baabuur ciidamada xoogga dalka ay leeyihiin runtii khasaaraha dadka shacabkaa soo gaaray baa aada u fara badnaa dhaawacu wuxuu dhan yahay ilaa 40 dhimashaduna 7 aanu xaqiijinay
wax kalena way dhici karaan ilaa hadda waxba kala maartay meelaha kale yaalla intaas aan sheegi karaa haddana saakii meeshii nadaafadeedii iyo qofkii midka ay is qarxiyay inaan qaasno iyo waxaas aan u joognaa aad iyo aad baan u mahadsantahay al-shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkan oo loo adeegsaday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa la sheegay inuu sababay khasaare isugu jira dhimashada dhaawac waagaa ka intaa wadiyaal weli waxaad daawanaysaan barnaamijka diiradda shabeelle qodobo kale oo dhowr ayaa inoo soo socda ciidamada ammaanka ee dalkaasi kenya ayaa waxa ay gubeen gaadiid sida shaxnad ee soomaali lahaayeen ciidamada kenya ayaa la sheegayaa in dab ay qabasiyeen laba gaadi shaxna ganacsi siday oo ka baxay gudaha soomaaliya xilli ay marayeen xuduudda soomaaliya kenya gaadiidkan oo ay lahaayeen ganacsi soomaaliyeed oo kasoo jeeda gobolka waqooyi bari ayaa waxaa gacanta ku dhigay ciidamada militariga dalkaasi kenya oo xuduudda ku sugnaa iyagoo gubay gaadiidkii oo laba ahaa iyo ganacsigii saarnaa dadka deegaanka qaarkood ayaa waxay sheegeen in xilliga gaadiidka la gubayay ee ciidamada kenya roondo ku marayeen balse gaadiidka ay la kulmeen kadibna ay gubeen ganacsatada gaadiidka la gubay ayaa waxay sheegeen inay horay tiro dhowr jeer ah ay digniin ka heleen ciidamada kenya oo sheegaya in badeecado aan tayadooda la hubin lasoo gelin karin gudaha dalka waxaana jirtay in horay gaadiid kale oo ciidamada kenya ay horey u gubeen inta badan ciidamada kenya ayaa markii ay xuduudda soomaaliya iyo kenya kala qaabisay ay roondo ku sameynayaan waxa ay inta badan gubaan gaadiidka shanadaha ganacsiga ah ee ku socda gudaha dalkaasi kenya weli waxaad daawanaysaan barnaamijka diiradda shabeelle gudoomiyaha guddiga kheyraadka qaranka kaabayaasha dhaqaalaha iyo gaadiidka aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya ayaa waxa uu soo xiray kulan la tashiyay sharciyeedka batroolka oo maalmahan magaalada muqdisho uga socday guddiga iyo xubnaha dowladda federaalka soomaaliya iyo weliba maamul goboleedyada dalka haddaba ilyes cali xasan oo ah senator ka tirsan xildhibaanada aqalka sare ayaa warbaahinta u faahfaahiyay waxyaabihii ay ka wada hadleen waa maaragtay idinkaga mahadcelinaynaa kasoo qeybgalkeenii xubnaha maamul goboleedada maaragtay shirkeenii inoo socday saddexdii beri oo lasoo dhaafay oo ku saabsanaa wadatashiga hindisa sharciyeedka shidaalka oo maaragtay dabcan aqalka sare gacanta ku hayo aqrinta labaadna aan rabno in dhowaan uu baluhu u maro hadduu ala yiraahdo sidoo kale waxaa idinkaga mahadcelinaynaa dabcan contributionkiinii maaragtay muxuu ahaa xoogganaa aad ka geysateen iyo aragtida maaragtay ku baarsameedeen waa idinkaga mahadcelinaynaa sharcigan waa sharci dadka soomaaliyeed iyo jiilasha soomaaliyeed qarniyada soo socda la rabo dabcan
إنه يكون رقمان كان فائدستان مركا إكسامين أنا كليا نقول ماله دل كان أو دان يدك هسي كوا حد نول يكون صار صعبة أيو سامين كويا لندونا وصادقتي هند شدال مركا لصوصاره وحلقي جايا فإذاهم بدن ولاه هاي خساروين ولاه هاي معركتي إن محو أمريكا وحاربنا أنجا مدام شرعي دجنتي عن هاي مملكة قبليتنا عن مثلنا إن مركز تبغوا حيالها عن سمين إنه يشروع ذا أركت ذا مملكة قبليتنا إن مركز تبغوا عن هلنا سي أي وضح موقته مثل ما يو شرعي إنه يهاي شرعي وفخصن كانت ترجمة يا إن باهيد دلك يو نظام كدلك ويا الله بده مركز إذا استرت waxaan rabaa in aad sheego shirkii noo socday 3 bari la soo dhaafay ay ka soo qayb galeen maamulka goboleedada galmudug jubaland hirshabeelle iyo koonfur galbeed waa inoo xiran yahay gudoomiyaha golaha shacabka iyo wali baare isra Soomaaliya madana Hassan Ali Qeyre ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad lagu dabaaldegay sanad guuleedii ka soo wareegtay markii ciidanka Boosomaaliya la aasaasay munaasabadan oo lagu qabtay taliska ciidanka Boosomaaliyad ayaa waxa inta badan dirada lagu saarayay doorka ciidanka Boosomaaliya ee taariikhdii u lahaa haddii munaasabadaas waxa ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka iyo waliba wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya in ilaalinta mas'uuliyiinta dawladda inay ilaalo u noqdaan oo ay la socdaan waxaan aaminsanahay mas'uuliyiinta markay shirarka fadhiyaan ciidanka booliska Soomaaliya waxay taageeyeen qoraxda mas'uuliyiinta markay qolalka ku jiraan ee siyaasi u shidan yihiin ciidanka booliska Soomaaliya banaanka ay taageeyeen mas'uuliyiinta markay fadhiyaan oo ay ka doodayaan siyaasadda lagu horumarin lahaa waddankan ayagana waxay sugayaan sida ay u fulin lahaayeen siyaasadaas iyadaa dawladda haday iskaashadaan waddankan wuxuu gaari karaa meel horumarsan waxaan uga baaqaynaa mas'uuliyiinta Soomaaliyeed inay ixtiraamaan ciidanka booliska Soomaaliyeed oo waajibkaasi xulus dabarkan waxaan leenahay ciidanka booliska Soomaaliyeed hawsha leedin diibay iyo marxaladda haddu uu marayo iyo horumarka sameeyeen waa inuu hambalyeynayna pandreen karnaa wadan in badan burbur ku soo jiray oo shuruucdii ay burburtay oo dadkii nafsiyan ay burbureen inaad marka aad fulisid sharci wadan uu leeyahay oo amniga lagu sugaayo walaalaysa inay tahay laakiin waxaan rabnaa inay in badan ku dulqaataan adduunyada waxyaabaha ugu dhibka badan fulinta sharci bashar loo dejiyey qof bini'aadama loo dejiyey ayaa ugu culus waxaad fulinaysaan waa shuruuc noocaas waxaad fulinaysaan ama aad la kulmaysaan nin xoog badan aad la kulmay waxaad la kulmaysaan mid daciifa waxaad la kulmaysaan nin caafimaad qaba waxaad la kulmaysaan nin jiran dhammaan waxay kaa rabaan luuqada kula hadli lahayd inaad la timaadid oo aan ogahay ciidanka booliska Soomaaliyeed maanta waajibka shacabka Soomaaliyeed muxuu yahay waajibka shacabka Soomaaliyeed waa inay la shaqeeyaan ciidanka booliska tusaale markaan usoo qaadano xilliga roobabka ay da'ayaan oo idinku guriyihiin aad jiiftaan ciidanka booliska Soomaaliyeed way taageen xilliga quraxda ay jirto oo gaarigaagii intaad dhex gashid ee siiga aad shidanaysid ciidanka booliska Soomaaliyeed jidadka ay taagan yihiin xilliga adiga aad doonanaysid ama quraxa noqotee qadaxa noqotee cashaha noqotee waxay ku taagan yihiin inay difaacaan amniga iyo xasiloonida bulshada Soomaaliyeed bulshada Soomaaliyeed waxaa ku waajiba inay ixtiraamaan ciidanka booliska Soomaaliyeed maadaama waajibkaas uu saaran yahay waajibkooda inay la shaqeeyaan waa waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guddiga qabanqaabada oo ilaa 20 maalmood la soo dhaafay oo taliyah magacaabay oo hormuud u ahay jeneraal Axmed Zayd waan u mahadcelinayaa xafladihii kala gedisanay ay sidii soo ogaasimeen baan cilmi u soo jeedinayaa in sidoo kale waxaan halkan duco aan Alla ugu baryeenaa subxaanahu wa tacaala dadka ku shahiiday ee u gudanaya waajibkooda qaran oo difaacaya diintooda dadkooda iyo dalkooda ku geeriyooday waxaan leenahay Allah.
Somal. وزيرك وزارة دارفين تحكم الصومالية يا وحى والشيء إن مركز لقها الله يقرمش هذا يقدم قرش هذا ضد كصوماليات أما شعب كصوماليات تامد مهمة وحى والشيء مركز سياسة لقي ما هذا برشة الصومالية ما يقول بيشوجا إن يجيم كويس قدم قضاء هذا الكلام يا وحى وكجديدي كديب داق العقد وجاريسة لحبقوله كون دولار أو كتمد صومالي الآن لسوق جارسي مقال المقدسه سيلو جارسات كفتاعدها وبيجا شبه لا صاميين وحاولنا أدوغا مهد عليي سمالي لان قدقة أصول حسارتي أقول مشادة سوقة سيلا عكتان وحاولنا الشيغي إن المركة لقيمة سياسة سمالي التهاي هالمدى تاريخيا إلى إنتي سمالي دباتوين كدا عيين فتهادو كدا عيين أبارو كدا عيين سياسة يوحا كلا ليسكو هيا ماشي دون تهاها طول لكي وليسو قرمجري سمالي نمادة وليسو قرمجري هل كنا من مركز قاركود قرمد إذا كنا بدناتين وكا إيمان جرين إذا كنا مروال بو هل كنا وحكدنا عن سوماليلا ووسو قرمد جرت مركز وحي هذا هايسان قعمها ومركز ميل مناسبة كوري جندو تان إذا كنا أقل لكن أناكو وحن ويدك سعود وينينا دالكيني ترين كونا أكسان الله تمادين بان ويدك قدوني قدرك العاقة هي أن هدنا سيدنا لو اللحب غول أو كن أو دولار أو العاقة وأنا وصلت تلقى لي قرمتك البلد وين وحانو تعالى هنا ندلك عشانو جديدين وحل سارن هاوشا كتر شانو قاب كي وفضوط وانا اكسن ايه انو محوها اينو كوري جنينو اما اينو كسو اركين البلد وين لبدا بوانو اين كتر شاندونا ان شاء الله كنتان مركز دارين قارة ييلة دهي عوما دها كي ما دا ميلاها كلي وحان مودا عوما دا كتما دا سوماليان اني حمبارسان تهي دارين قارة او أي نتصيص الشعور كدون شعور هذا كله وأنا فهم إن أنت أيضا وحنو لين هاي سود وهذا مرلا بعدي مسد حاد كل مد في عام وضعه رنتي كل مد كي وضعن وعن خارج كامل عقده وحقيقيا بدن كل مد كي وضعن وعطينا الصومالية ذا ومعنوية مركوا سود وين رنتي وحنا جزاكم الله خيرا مد مركي كوباد معها هي مركي لباد صومال نمد يسكو حرنانتا دينت من أمر إيسو وماركت يعني ودغن كانوا في عن أمر هايو برقيد ويدا ينف أباروها أي دعان هدراوي إيه رقوة كويهو قامني علماته إيه أدون إيه أرهن بالله كياني برقيد ويدا حقا إيو حيبها السومالي لان أي مقادير كوهب ستينة قرمدو وحكو أولا بحقا كبحي وأرهن سومالي دا أوقارة وماشا كلية انت او قران كبر بري انا كدعين حالة بن آدن او لحالي وحين مروا البكوب بحسنين وحي سهورك وحي سسينتا اي وحي سترك مركا وانو يدين كم هاد علينا انا وحنو نايدن كبورين انا انا تكتان مقالة دي بلدوين wagaag ee daawadiya wili waxa daawaneysan barnaamijka diirada shabeelle qodobada kale ee barnaamijkeena ku jira waxa kamida hay'adda laanqeyrta cas ee caalamiga ayaa sheegtay in ugu yaraan 200,000 oo qof ay saameysay duufaantii bawaan ee ka dhacday qayb ka tirsan Puntland horantii bishan waxay hay'addu ku baaqday gargaar in la gaarsiiyo dadkaasi
warbixin ay soo saartay todobaadkan hay'adda ICRC ayaa waxay ku sheegtay in dabeysha ay saameysay gobolka Mudug iyo Bari ay ku dhinteen 7 qof halka 11 kalena ku dhaawacmeen. Sidoo kale dabeysha ayaa barakicisay dadka. Saameynta adeegyada caafimaadka ay ka dhashay cudurro iyadoo ka dhacay deegaano ka tirsan Nugaal ay ku jiraan Eel, Dongoro iyo gobolka Karkar waxa ay saameysay Qardho iyo deegaano ka tirsan gobolka siiba degmooyinka Caluulo isku shuban iyo Baargal. Goobaha kale ee saameysay waxaa ku jira tuulooyin ku yaala gobolka Bari sida Haafuun oo isku shuban Qandala iyo Caluula. Warbixinta ICRC ayaa lagu sheegay in 186 guri ay ku burbureen dabeeshaasi roobka watay ayna ku barakaceen 450 qoys iyadoo ay ku burbureen jidad, dhismayaal iyo doonyo. Abdulcasir Guud, Shabeelle TV. Gudahan daawadayaal, intaas ayaan jecelnaa kusoo gabagabeeyay barnaamijka diiradda Shabeelle. Xilligan oo kale aad ka daawataa TV-ga Shabeelle. Haddii barnaamijkan ku dhaafo, waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada ku leenahay sida Facebook iyo YouTube-ka Shabeelle TV. Thank you.